maamulka Puntland oo dalka ka wakiilka ah oo madaxweynuhu u horeeyo oo mas'uuliyad u saaran tahay xilimaanada dadka dalka loo doorto dadka loo doorto ciqaabta ku socota anagu xujaabana dursan iyaga waa ka sii daran yihiin mas'uuliyad bay qaadeen kitaab bay mareen ama reer Puntland la ahaadeen ama dowladda dhexe ahaadeen ama madaxweynaha ahaadeen ama wasiiraha ahaadeen ama xilimaanaha ahaadeen ninka xabsiga laga sii daayo nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam as-sadaqatu tudfi'u al-khadi'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar sadaqadu waxay baqtiisaa qofkay baqtiisaa sida biyo dadku u baqtiyaaro kaleeto waxaana bulshooyinka Soomaaliyeed intii ka soo jawaabtay baaqayagii walaalkay Cabdow Baashare oo ku xiran saldhigga booliska degmada Puntland muddo hal sano ah baaqii saddexaad baan rabnaa maanta inaannu dirno oo bulshada Soomaaliyeed aanu la wadaagno maadaama waxa la iska rabo ay tahay laba nin oo dhimasho ah iyo saddex nin oo dhaawac ah arintaas muddadii 4 bari ahayd waan shaqeynaynay runtii wixii aanu maleeynaynay waxa madda hoos inoo dhacday marka waxaanu gudigayagii iyo odayaashii culimadu isla gartay inaan mar labaad saddexaad aanu baaq u dirno bulshada Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaadatay soo fasaxidda ama u gargaarida walaalkay Cabdow Baashane oo muddo hal sano xilan waxaan ummadda islaamka ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo soo bixiyaan oo isgaarsiiyaan maadaama dhimashadu ay laba nin tahay dhaawacna saddex yahay waa dareemi ka dhaan hantida la iska rabo iyo waxa meesha yaalla waxaan u go'aansanay inta bisha ka dhima haddii Alla subxaana wa tacaala uu idmo kowda bisha inuu Cabdow Baashane uu banaanka joogo laakiin intaa waxaa sahli kara ummadda islaamka ee Soomaaliyeed oo na dhageysanaysa oo shalay aragtay boohintiisii iyo baaqiisii marka waxaan leenahay walaalayaalow aanu ka soo wada qayb qaadano walaalayaal akoonka dadka gudaha jooga oo Soomaaliya oo dhan naga dhageysanaya akoonka wax ku soo dirayaan waa ogoliska waa 35 50 eber todoba 35 50 eber todoba waxay wax ku soo diri karaan 79 53 eber 6 79 53 eber 6 waxaa kale ay wax ku soo diri karaan akoonka amal aan ku leenahay waxa weeye 25 1 4 99 69 dadkii ehelkiisa uu ka soo jeeday Cabdow Baashane oo reer Iimey ah dadka xuquuqda ku lahaa qayb ka mid ah baa aaday hadday ugu tageen meeshii uu joogay ayagoo u garaabayay bay ka soo noqdeen waxba waa ka soo waayeen waxna ma ay diidin waxna ma ay haysan dadkii u tegey oo wax u doontay moobeeladoodii bay soo gatay si ay jidmar uga soo dhigtaan sidee noo sheegeen Cabdow Baashane waa ninka sidaasa waa ninka xooggiisa cunayay waa nin waa aabba laba reer leh 12 caruur korin jiray waxyaaba la yaab kale oo aan aragno waxaa ka mid ah adoo isagoo maxbuus oo silsilad ku xiran tahay ciyaar soo wacayaan xurtiisii taliska booliisku aad iyo aad ugu qiimo badan yahay taleefankiisii waa u daayeen inuu la xiriiro ciddii ehelka u ahayd waxay oranayaan aaba biilka waa naga go'an waa maxbuus waa xiran yahay xor maaha isla markaasna waxay leeyihiin aaba biilka waa naga go'an qof kasta qof bini aadam oo u tegay oo islaam ah wax badan baa iska bedelaya ninkaas waxaanu dadka ka codsanaynaa hal baxso sadaqada maamulka Puntland oo dalka ka wakiilka ah oo madaxweynuhu u horeeyo oo mas'uuliyad u saaran tahay xilimaanada dadka dalka loo doorto dadka loo doorto ciqaabta ku socota anagu xujaabana dursan iyaga waa ka sii daran yihiin mas'uuliyad bay qaadeen kitaab bay mareen ama reer Puntland ama dowladda dhexe ahaadeen ama madaxweynaha ahaadeen ama wasiiraha ahaadeen ama xildhibaanaha ahaadeen ninka xabsiga laga sii daayo ilaahay markuu la hadlayo insaanka wuxuu yidhi falaqta xamal caqaba insaankii muxuunan u gudbin baalay caqabada iyo jiirta macnaha waxaa caqabada lagu miisaalinayaa arinta khayrka ah arinta khayrka oo wanaagga ah waxaa la diraya shaydaanka qofka marka caqabad oo kale ku tahay caqabada laga gudbayo khayrka ilaahay wuxuu u hormariyay waxyaabo badan baa lagaga gudbayaa oo sababta lagu sheegay laakiin waxaa loo hormariyay waxa weeye waa fahfu raqabati waa koob la fakiya weeyaan walaalayaal ninka walaalkeena oo dhiban
oo kowiyo tobanka bilood xiraa shil ku yimidna u xiraa eelkiisiina wax ka bixin waayey waxa eel u ah muslimiinta oo walaalo ah sida ilaahay inoo sheegay ina maalmoomun oo ikhwa walaaltinimada islaamka aan ku caawino waxaan codsigayagu yahay af adin maqal dadaal jeeb قف كستوا مسلم عود سجى يجو وحده يا دبده هتشوجو وده هتشوجو مسلم قف ملك استه هتشوجو إنه كغيب قاتون إن كامسكين كا ودريشة ضدت ككافيرين أيها وحال سنة وكمبلة هذا حد كويه توم بلود بالير وحوار دير مركل صوحر مركل تاريخ دبل أورع إن دريشة مسلم ككافيرين أيها تلقي سيدا أيها هرمة إسلامية وحن كلهم ما تقولين إن ضدك عود سجى يجي كسر شوابي oo soo bixiyay lacagaha jisaka la waxay jisaaban leenahay ilaahay miisaanka xasanadka in saaro waxaan u duceynaynaa codsanaynaa dadka hadda soo wada aan arki doona sida dadka walaalayaal mashruucan faa'ida iyo khayrka u leeyahay waa culimada sheegtay gudaha iyo dibadda intii wax ka soo jawaabtay waxaan leenahay ilaahay abaal mariyo ilaahay abaal mariyo ilaahay abaal mariyo wax ka khayr badan ilaahay ugu bedelo waalidkood Allaah si gaarsiiyo ayagaana ilaahay ha ku dhowro waxay ula bixeen wax ka ballaaran allah ugu bedelo mar labaadna waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo codkayagaan u gaarayo addoonkaas ha la soo caawiyo nabiyullaahi yuusuf calayhi salaatu calayhi salaam wacalaa nabiyina maxamed salallahu calayhi wasalam ayaa markii laga sii daynayay xabsiga 7 sano xidhnaa ayuu waxaa la yidhi darbigiiba wuxuu ku qoray darbigii uu ka baxayay wuxuu ku qoray hada qabrul axyaa kaasi waa dadka nool qabrigoodii ruux waad garanaysaa qof qabrigii jin camal weeyo qof xabuusta allasa cadiil buu yahay halkaa kaga wixii kartid dhibaato kugu tahay waxaan leenahay walaalayaal sadaqadu sida nabigeenu uu sheegay sallallahu calayhi wasallam waxay baktiisaa gefka qofka nabigu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam asadaqatu tudfiu lkhadiia kamaa yudfiu maau lnaar sadaqadu waxay baktiisaa dabka waxaa la yiraahdaa gefkay baktiisaa sida biyuhu dabka u baktiyaan oo kaleeto waxaa laga yaabaa gefaf adigu adaa dareensanayn oo ama cararkaaga ka tegey ama si kale aa u samaysay $1 oo aada la baxday oo sadaqa ah ilaahay inuu kaaga baabiyo subxaana wa tacala ay soobu noqoto waxaan leenahay dadkii wax soo bixiyey waa u ducaynaynaa hadda ducada iyadana waa helayaan haddii aa la idmo kii xanuunsan kii awlaad u baahan kii waariskiis ula baxay ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadii baa fadhida oo ka sheekaysay nin walba haniyeysta wuxuu ula baxay waa helayaa ilaahay khayr badan ha siiyo awlaadda iyo maalka iyo caafimaadka haynu ku barakeeyo waxaan rajaynaynaa dad badan baa soo wada oo khayr qabayaala iyagana waxaan leenahay ilaahay haynu fududeeyo ilaahay haynu fududeeyo noo soo dhaqsada waxaanu codsanaynaa meel kasta oo ummadda soomaaliyeed ama muslimku joogo ninka walaalkeena in la soo caawiyo waxa weeye qof walba waa dareemi karaa xurriyad ka qaadka waxyaalaha ugu weyn oo qofka ilaahay siiyey waxaa ka mid a xurriyadda iyo iimaanka xurriyadda haddii lagaa qaado wax xayaataa malihid marka waxaanu idinka rajaynaynaa inaad sida dadkaas ay uga qayb qaateen inta kaleoo hadda baaqayagu gaarayaana inay ka qayb qaataan ilaahay subxaana wa tacaala ha sii daayo inta uu shaqaynayso oo dadaalaysana khayr badan allaha siiyo marka aynu insha allahu u dadaalno qof kastouna waxa weeye naftaada u qaad weeye ilaahay subxaana wa tacaala itixaan baana dul suran qof kastoo kiliibkan gaaro waa itixaan dul suran oo beri qiyaamaha la weydiin doono walaalayaal marka waana iyo wacdi awalba horeyn odayaashaa dhameeyey iyo culimmada waxaanu leenahay si degdega ninkii ceelka biirta ku jiray wuxuu yidhi ina dhugmolahow ina dhiftin lahow ina dhaqsalahow ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka
shirkadda Golis waxa ay diyaar ku tahay in ay ku geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.